الإسلام انتظروا وقفوا الأيام وسلوا عن مجد الإسلام. أين سنا كنت ترى يملأ كل الكون سلام. كم كان الإنسان يعاني قبلك يا نور القرآن. كم كان الإنسان يعاني قبلك يا نور القرآن. حين أهل سناك ولاحا عادت أيامي أفراحا. حين أهل سناك ولاحا عادت أيامي أفراحا. كنت أمانا كنت ضياء كنت لليل الناس صباحا. كنت أمانا كنت ضياء كنت لليل الناس صباحا. كنت الرحمة كنت النعمة يا إسلام. انتظروا وقفوا الأيام وسلوا عن مجد الإسلام. انتظروا وقفوا الأيام وسلوا عن مجد الإسلام. أين سنا كنت ترى يملأ كل الكون سلام. للحق خلقنا فدعونا نفخر بشريعة هادينا. للحق خلقنا فدعونا نفخر بشريعة. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي في العقيدة، أولا الله سبحانه وتعالى mahad iska leh allihiina soo gaarsiiyey maalintii ugu dambeysay mu'tamarkanaga islaamiga ah, maalintii afraad iyo muxaadaradiisii afraad oo muxaadarka maanta noogu qaran uu yahay alwaalid sheekh maxamed rashaad xafidahullah. muxaadaradana ciwaankeeda waxay noqon doontaa biidni illaahi subxaana wa tacaala asbaabu najaah ama sababaha lagu badbaado. waqtiga yar owgiis ayaa waxaan jeclaan lahaa biidni illaahi subxaana wa tacaala inaan ku wareejiyo mikrofoonka si aynu mawduucaas aynu uga dharagno, aynu wada dhegaysanno biidni illaahi subxaana wa tacaala. walaalaha safrayana markay kacayaan si tartiibaha u kacan biidni illaahi subxaana wa tacaala. falyatafadal mashkuuran. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدًا رسول الله أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله ولزوم طاعته، وأحذركم نفسي من عصيانه ومخالفة أمره. فاتقوا الله تعالى، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين ووصية الله في وفيكم أجمعين. تأكدن بو ولا لها ماشي سوي يمد دمانتين رقية دمر. السلام عليكم. سلام تسلام ككدن بو عافية قفل با إنو كابوه اللقطة ugu jiraan ama gacanta ku sii haysto, oo qofal ba aw raba baabuurku ku yimid inuu sii haleelo dabada qabsado. waa laga maarmaan, laakiin xoogaa daa'iman in la isku sagoontiyo waa laga maarmaan. nabadgelyada adduunka iyo aakhirada sidoo qofku ku nabadgali lahaa, adduunkan iyo aakhiradan in wax la iskaga sheegaa waa laga maarmaan.
qofku inuu nabad galo yay dantiisa ku jirtaa maxaa yeelay waa da'bigii saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin yaa rasuula allah akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljanna wayubaacidunii can innaar qofka muslimkaa hadafkiisa ama qofka muslimkaa yani meesha uu higsanayo waxa weeyaan inuu adduunyadan sharteeda ka nabad galo aakhare cadaabkeedana uu ka nabad galo midda ugu horraysa marka oo qofkan looga baahan yahay oo ku nabadgali karaa waxa weeye inuu rabbi u toobad keeno waxaan tixi doonaa dhowr iyo toban arrimood laakiin haddii laga gaari waayo ilaa mid moogiy midkaasaan idinkaga tegi meelaha kaloon tegi doona laga yaabee inaan kuwa kale qaar ka mida sheego marka ha isdhihin 4 iyo 10 iyo 6 iyo 10 hadda arrimood buu kaaga warrami doonaa ha isdhihin waayo waqtiba ma jira dee sida iminka ii muuqata kowda hore waxaan leenahay qofkan bani aadamka ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala mid dembiga laga dhowrayna maaho macsuum maahno sida rususha iyo ambiyada mid dembiga laga ilaaliyey ma aha marka qofkaani mu'min kasta uu yahay muslim kasta uu yahay kii dembi ka dhaca weeye ama ha u qasto ama yaanan u qastin marka ilaahay wuxuu noo sameeyey dariiq aanu dembiga uga baxno oo asaga aan ku raali gelinoo noo sameeyey si sharteeda ilaahay oo nooga qabto subxaanahu wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wassalaam wuxuu bari jiray saxaabada istighfaarta ama tawbada ayuu bari jiray had iyo jeer aaluu dhihi jiray يعني إلهي أطابت كان إلهي دم بداف ويديست يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروه إلهي أطابت كان ودم بداف ويديست فإني أتوب إلى الله في اليوم 100 مرة ما لنكست إلهي وحانو طابت كان بقول قر أما واستغفروه فإني أستغفر الله في اليوم 100 مرة أو أكثر وحو قف كان مسلم كاهي إنه ما أنت إلهي أطابت كانوا وربي أو سبحانه وتعالى أسوع عرره واجب يكون تاس مركا التوبة النصوح ما توبة بقى ما توبة بقى لو ما دوني توبة رنه قف كان دنبي قالي أو ربي وعتابي أو علي أو قلبي سوق درب كده أيو ربي وصون نقضه هديته همين يهديته مال يهديته قلب يهديته صبح متكيدوناتو إلا هكو قال الدنبي جاس لك هكو قالو يعني ما أنت فرجي سهكو قالوا قعنتي سهكو قالوا علوش قف كاني أو ربي أسوع عرريو أوليه إله ميلبان كدعي إله يعافي هذا القرنية مركا توبة النصوح أو دائما أوقات ورن ربي أو توبة كان ذنوب تودن وقف كتوبة كانوا يما عاصدة إلهي قرآن كيس وحكوليه سبحانه وتعالى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى أنا وحانا هاي لغفار كي دم بدافد بدن أيانا هاي يانو دم بدافد بدن هاي لمن تاب روحي توبت كان وأنا إيسو عر واي توبت معنى هدوا سداوي روحي أنا إيسو عر ودنبيغا أو قالي أنا إيجا سو عررو إيجا سو هوس قالا أنا وانو دافابو يري عمل وناكسنا سمايو أم بين شيغنين مركا قف كستو رجع دمرة وحو باهي إلهي إنو ذنوب تنظر دافو وأن ربي وسو عررنو هدي كليتو سكالون كنا بتقلي كرنا مجرتو الدنيا آخر منا قرآن كوحولي هاي أو كليتو آية دائرة سورة النور آية الحجاب كاللي يراهدو markii la soo aqriyay soo dhamaato watuubu ila allahi jamii'an ayyuha almu'minuuna la'allakum tuflihun dad yahu toobad keena watuubu ila allahi jamii'an adinkoo wada jirtaan ilaahay u toobad keeno u soo noqda buu leeyahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala haddaatiin dad mu'miniina wey maxaa yeelay gaal ma toobad keeno gaal ilaahay dembi dhaaf ma weydiisto dembi dhaaf waxaa rabbi weydiista oo toobad keena oo garta khatarka uu ku jiro qofka mu'minka qalbigiisa iimaanka ku jiro xataa faasiq ama toobad keenayo maxaa yeelay faasiq ma garanayo inuu daacadii ilaahay ka baxayba ma garanayo marka ugu horeysaba marka sidaa darteeda yow ilaahay quraankiisa ugu cadeynaa uu leeyahay asagoo ku khaas yeelay dadka mu'miniinta
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. دادي المؤمنين تا إلهي التوبات كان أدليبانتين سعادة أد مقليسا أما هابنسك أد مقليسا ومد كاوي يعني قوش أد مقليسا وكاوي إنه دنبقى إنه إلهي دافو سبحانه وتعالى. وكا أبو بكر أورانيا رضي الله تعالى عنه وأرضاه يعني سيدو أطاهيو وقلبي سمانتا حتى بير لصليبا لغا أورنيي بالي هذا أفكي سمركي لا أكفريستو أو ينت أو أوينيو يتاها أو تاهيو حد الجنة بلوغو بشاري وصاحب رسول الله في الغار وصاحب رسول الله في الهجرة أو إنتاسو دان لصومري أو نبيكو إنتاسو قر جنة أوغو بشاري يا وحو أوينيا وتاهيا وحو ليهي وحان جعلان لها آخرين إمادو أيضا وحبالا إيهاي سنين أنا وحبالهين سأنو نبض قال كليته قفك مؤمنك واتاوي قرآنك وحوليه هي يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله قال لديهم ما يتوبوا إلى الله فاسق ضاعة إلهي كبحانا توب إلى الله لما دهي مؤمن كإلهي أطوبت كان سبحانه وتعالى قفك قلبك يسود دربك كتشرو ودربك دائيو والله كعبسي وكتشرو وإيمانك ولعيها قلبك يسا وقرنا يا إنه ملك دع إلهي مالك دع قفك أساسا توبت كان مرك إلهي قرآن كساس كله توبوا إلى الله يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا توبت كان حق توبت كان محاكم إذا مركا دور الريموت بيلا ذهي هذا وقفك توبت كانوا إلهي ذنوبتي سووا قرنية سبحانه وتعالى سيدا عيدا كم وقتا. نمبر 1 ذنوبتي أوليها إلهي واك قرنية تكفير الذنوب إنه إلهي ذنوبتي هذه ودن قرية وحاكسو حكسانية إنه إلهي الجنة قفك سيجي مر هذه ذنوبتي سيب القرية جنة سوق لي وي والله بو وحيالها توبت كان كاللقو قاري كم تاي صدح وحويان إنه كواري جنة وأن لقب حنين محايل ونعمك لو ديرا ذوي جنة انت لو دنسيه إن لقى بحيا وخسارة وي لكن إلهي وحولي جنة كوارا يا قف كاسي أفر إلهي وحوي ليا ما ننتقي يا من نور يفتين بوي ليا هرت هذا الصعدة يميلك هذا الصعدة جناتك وحاكسوغان ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين وحاجناتك كسوغان وحي نفط جعلاته وما أنت ماركيسا أي معانسته أيها كسوغان ما تشتهي الأنفس وتلذ الأعين وحيشو كوكبوسته ويكون راحيسته نفتنا يشتهي سيا جناتك كسوغان ولا قمشة كي كرتا waxaa ku sugan markaasi tawbatu nasuux ay leedahay kaleeto inuu qofka taa'ibkaahi aw ka foqo wixii dambi uu ku jiray oo dhan laakiin dambigaas oo ku jira waa toobad keenaya ma soconayso waa bug weey taas bug weey toobad sax maaha waa inuu ka foqaa dambigi inuu ka foqo weey misaal keen de markaa misaal waxa weey taariku salaad waa salaad inuu tukado taariku salaadnimadii ka foqo weey tayib khamri yacbu ahaa خمردي إنه كارو يراد إله واقع توبت كانه أذان كاغسون نقدر مرد بيترات كذا لا يوارك ما يقعفي ويحور وتجي وين وزنوي وقت توبت كانه أما وقت توبت كانت دب دم لا يوارك ما يعفان كسون نقدر رائد كان كرالك جلي إله واصل مثال هذا سو كلويان توبت كان كرنتاي واتهوي قفكم ما أنت مارك يسوي بقتي أو كدقمي خيبه قادني درتان وقت تخلصي خلاص جعمي كان كدقي إله دم بجدي يقعفي تاسو كلا توبت كان ليرا أي دبكة تقف كاسي مركا واحد ويان إنه قفك توبت كان توبة النصوح معناه دوا سداوي سيد علماء يرهدين كو دم بيجا إنه كفق قفك لبا إنه كش الله يدم بيجا هروق علي أو هبين يمالين با قلبي يسو أوينيو أو تاهيو أو كلجي أويني مركا عدلو بحدتك كتجو إنه أويني كلجيس قف كاسي أو إلهي ليه إله يقع في تا هذا يركي إن كل عدم بيجاسي إله يقع في أو مركز تويدي سنة صدح إنه ما أنت قف كاس أسجع هي جوستو إن أنا دمبيجا كن قنن مردم به سيدي ناف كحولها هدي عن الله جلسه أنا دي بقول نقول كرماش الله جلسه يعني مستحيل ويعان الله لساهي
inay gadaal ugu noqdaan neefka laga lisay gadaal inay ugu noqdaan oo mustaxiil weeye sidaas oo kale inuu goosto yiraahdo sida neef caana laga lisay aanay dib ugu noqon karinin ayaanan doonaynin dambiga inaan dib ugu noqdaanan doonayn oo yiraahdo مثلا cidii xasuusin jirtay iga daay hay xasuusinina sigaar baan cabbi jiray waan joojiyay hay xasuusinina khamran cabbi jiray waan joojiyay hay xasuusinina faasiq baan ahaa shalay faasiqnimadii waan ka soo noqday hay xasuusinina inuu qofka muslimka yiraahdo dadkii aan aqaanay ee igu yaqaanay waxa ma raba inaan la fariisto way wixii bay xasuusin inaan agmar ma doonayo way wixii baan xasuusan qofku inuu sidaa uga foqo oo dambiga ka haro oo raadkeeda oo gooyo oo diido oo toobadiisa noqoto mid ilaahay aqbalo subhanahu wa ta'ala oo naasixayn oo noqdo muharramaadka qofka oo ka tago sayi'aadka oo ka tago xumaanta oo ka tago ilaahayna quraankiisa wuxuu ku leeyahay ma macnaheedu inaan qofka hadduu dambi ku dhac laga aqbalaynin والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم إلهي نحرس بدنا سبحانه وتعالى نحرس سبلارنا وسيدو الشيء يروى رحمتي وسعت كل شيء إلهي نحرس ويري إن رحمتي وسعت إن رحمتي سبقت عن غضبي حديث القدسي نحريستيدا كهور مرتي غضبكayga iyo caradayda ka hor martay naxariistayda ballaaran maanta raxmadda ilaahay suurat al-a'raf ilaahay wuxuu ku leeyahay wa rahmati wasi'at kull shay naxariisteedu waxay u waasic noqotay cid kasta waa gaartaa ilaahay uu leeyahay subhanahu wa ta'ala qofka asaga dambi ka gala ma aynu leey dambi aad gasho bis weeye ku cafin maayo may wuxuu ku leeyahay waa ku cafin waa ku dhacaya waa ku cafin waa ku cafin waa ku cafin maxaa yeelay waa ar-rahman waa ar-rahim وغفار وغفور وستار وحليم سبحان الله مقعيدا أن دوني إن فهمتان واتاوي روح إلهي رحمتي سقراني أو إلهي سترقي سقراني أو إلهي دلقاتكي سقراني أو إلهي سبحانه وتعالى يعني ما أنت ماركيسا مرنا كما قوستور رحمة إلهي لا تقنطوا من رحمة الله إلهي ساسولي سبحانه وتعالى إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون نحريست إلهي كما قوست إلا قال موقعد كلا كما قوستان مركا قفك مؤمن كاي نحريست إلهي كما قوستان مرنا بكما قوست قفك مؤمن كاي قفك مسلم نحريست إلهي كما قوستو ولذلك أساس نبي إنه وحوليه قفك كان إنه ضرب كاسي كدا قلبي جيس أو همينك أو كسيحدو أو صبحي كسو توسو أو مالنتي أو كهرسدو أو قلبتي أو كقلبيستو ساسو دوني النبي إنه وحويري حديث كي شداد بن أوس نكي لأورنشري صحابي جاه رسول كان نبري استغفار توحو نوبر سيدي آيات قرآن ضدك وحفتسي وكلو نوحفتسي اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتي علي وأبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت من قالها بالنهار وهو موقن بها فمات في يومه قبل أن يمسي دخل الجنة برسولك عليه الصلاة والسلام ومن قالها بالليل وهو موقن بها فمات في ليلته قبل أن يصبح دخل الجنة بالنبي عليه الصلاة والسلام سبحان الله محايا له توحيد كيو دنبي حنبار سنتا أديك ربي جيجيا لقى عليه أديك رازق جيجيا أديك خالق جيجيا أديك محيي جيجيا أديك مميت كيجيا أديك عنت هذان كجرا يتصرف كان كجرا اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت إلهي مو إلهك لو حق نملك عابدا مجرو لا إله إلا أنت يعني مركو وقفكو سيدا ليه وقفكو اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني أدائي أبوري عدك لا ما أبورين عدك لو نهوس قلا مجرو عدك لو دنبي إدافتا مجرتو عدك لو نحريس كسوغا مجرتو وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أدون كاجي بانا هي أما أدون تادي بانا هي أما تكا أيانا هي قبل أي هذا هي وسيدا أغريسو وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت عهدي جاجي يبلنقات كاجي أنكو سوغانا هي أنت أودي أنا جايتاي مرنا نكو عاصي ديارو ميه مرنا نكو عاصيو ديارو ميه اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت إله وذان كاهوس قال وحلا وحي الشر أن كل دقائق ذان كاهوس قال شرتيد معصية أن كل دعي دنبجي أن كل دعي حمنتان دون أن كل كسبدو عربك أن كل كسبدو جعنت أن كل كسبدو لقت أن كل كسبدو
wixii dambi iga dhaco dhan kulligood ilaah waa ictiraaftay mid kaliya ka inkiri maayo ilaah adigu iga cafi adaa iga cafi kare maxaa yeelay aniga adaa igu xaalkayga adaa iga sii og xaalkayga aniga adaa iga sii og sirtayda adaa la socda cid kasta adaa iga og saasuu leeyahay qofkan waa ictiraafanaya abuu laka binicmatika calay wax alla waxaad nicmo igu sii daysay ee caafimaad aad isiiday ee quud aad isiiday ee arsaaq aad isiiday ee maanta markaysaa nicmo aad igu hugudo dhan ilaah waan ictiraafanaya subxaanahu wa tacaala nicmatu lcayn nicmatu lbasar quwaddaan lagu siiyo xooggan gacmahaad ku shaqaysanayso jirkaagaad ku meel ardina la ka qabta baan le waa taahayna intaan caafimaad qabnana mar kelita uguma shukrinayno 360 xibnood qofka ku taala subax kasta sadaqa laga rabaa buu nabiga kaleey salaatu wasalaam laba ragco salaadahu tukadaana ka kaafi karta doo maalinkii tukado oo sunna laakiin qof maanta ilaahay u shukrinay oo la xibnahaad isiiday iyo jirkayga aad dhistay iyo saad iska kay kursiiday ilaahumma hadda sadaa iska qof xataa la malaha waa bani aadamku waa sidaa weey khuliqa haluucan idha massahu sharru jazuucan wa idha massahu alkhayru manuucan waa sidaa weeyaan marka nabigu wuxuu yiri alayhi salaatu wasalaam faghfir li ilaahu dambi dhaaf fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta dhunubta ma dhaafo illa adiga ma cid kale oo ii dhaafi karto dhunubteena ma laha yaa ku dhaafi kara yaa ii dhaafi kara aniga dambigan galay khaaliqa ma cid ii dhaafi karta ma jirto beenta ay daldalayaan qoliyaha warqadaha gooyo yiraahda yani dambigaaga ana ku dhaafay bisha 12aad ma yaa asaga u dhaafay kan gooynay beenta uu sheega ma asaga soo ogaadi waxa la wax ka jira ma jirto اغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت qof kasta naga mida waxa waajib ku ah hameenkii markii dadku hurdayaan inuu inta soo tooso yiraahdo allahumma ighfir li dhunubi nin baa saa u dhacay gadacad kolkaas uu cirka saa u fiir wuxuu yiri ilaahu dhunuubtayda cid kale oo ii dhaafi karta ma jirtee adaan aqoonsaday inaan rabbigayga khaaliqayga teelo dhunuubtayda dhaaf ilaahay muxuu ugu jawaabay wuxuu gartaa adoonkaygu inaan ahay khaaliqiisi oo aan cid kale u dhaafi kartaa jirinin ogaada ushhidukum anni qad ghafartu lahu markale ku dhacay sidii oo kaleeto markale ku dhacay markaasuu yiri ku noqo macsida anna dambi dhaafkan kuula soo noqon anigu daali maay ilaa aad ka daashabuu ilaa dambi dhaafka ka daasho weydiisashadeeda inaan ku dambi dhaaf ka daali maayo fiir hadaba arinta ayada ilaa adigu aad daasho oo tiraahdo yani dambi dhaafka ilaahay aad weydiisanaysa aad ka daasho anna markasto dambi dhaaf weydiisato anna waan ku dambi dhaafaya waa sidaa weey marka ilaahay waxaad ka garanaysaa raxmadiisa iyo qofraankiisa iyo cafwigiisa inay dadku u baahan yihiin inaan weydiisano had iyo jeeraale وهو الذي يقبل التوبة عن عباده إلهي أسجع أدومه ستوبة أسجع أقبله ويعفو عن كثير بغير إلهي سبحانه وتعالى ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون سورة الشورى إلهي ساسو كلية إن بدنا ذنوب تكلم مركب إلهي ويسكع فيها سبحانه وتعالى لكن إلهي دنبك وحودا فقفك أجنو دنبك قلي وإيمانك قلبك يسكتشرو ودون إن لا دقو سيدا درك الله دقو أوكلا درك سيدا الله دقو أوكلا درك مركب وسقيسين يهي waxaad doonanaysaa detergent waxaad doonanaysaa chlorox baad doonanaysaa waxaad doonanaysaa waxaad ku fuji karto dhan yaad iskugu daraysaa waxaad leedahay dharkan wasaqda waa ka zuulinaya qofka bani aadamka dambigiisa waxaa dhaqi kara khaaliqiisa moortay baa dhaqi kara sida dharku u wasaqooba ka daran u wasaqaysanahay kutubtanada camalka lagu qoraahay sida dharku u wasaqooba ka badan u wasaqaysan tahay laakiin uma jeedno waana laga qariyay inaan dhaqnaana la kaga baahan yahay dhaqitaankeeduna waxa weeye ilaahay aan hoos galno oo inaan taag darna aan garanno oo inaan daciifna aan garanno awood yarna aan garanno talaabtan qaadano aan dambi galayno aan u baahanahay inaan rabbi hoos galno subxaanahu wa tacaala taasaan u baahanahay akhawaati wa ikhwaani fil islaam marka arrintaas iyada ah waa bandiga koowaado qofku wuxuu u baahan yahay inuu rabbi u toobad keeno rabbi u soo noqdo oo maanta markaysaa cararin oo maanta markaysaa dambiga isku sii daynin oo shaydaanka aanu gacanta isu gelinin ee khaaliqu samaawaati wal ardi aw yiraahdo ilaahay cid ka naxariis badan ma jirto subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah asbaabta qofka uu ku nabadgelaya adduunya aakhiraba waxaa ka mid ah ilaahay oo la rumeeyo subxaanahu wa tacaala ilaahay oo la rumeeyo oo amarkiisa la qaato wuxuu ku amray rabbi intaad kala imaan karta lagala yimaado wuxuu kaa reebayna bilkulliya laga haro ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaabkiisa la rajeeyo ciqaabkiisana laga cararo malaa'igtoo la rumeeyo maanta maxaa yeelay ilaahay waa khaaliqu samaawaati wal ard magacyadaas uu leeyahay cajiib kale oo maanta in la hoos galo u baahan
oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ilaahay raxmaddiisa ka qadaa waa qofaan marna rabbi gacmaha u taaganin weeye oon rabbi hoos gelinin marka waxaa la doonayaa in qofkaan la yimaado asagoon cidna istusaynin cidna iska iibinaynin inuu yidhaha ilaahu qalbigan anigu aan leeyahay ilaahu nuur iyo iftiin iiga buuxi inuu yidhaha qofka weeye yani ilaahu nuur iyo iftiin qalbigan anigu aan leeyahay iiga buuxi si aan wax ugu arko nuurka qalbiga maxaa yeelay qalbiga wax lagu kala arkaa midka qalbiga ku jira weeye iftiinka wax lagu kala arkaa midka qalbiga ku jira weeye وإلا عندها qofku waa beeli karaa laakiin iftiinka runta wax lagu kala arkay kan qalbiga weey saasuna quraanka leeyahay la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi as-sudur indahani ma arag beelan laakiin indaha arag beelahay waa kuwa qalbiga weey xaqiiqduna waa taas weey qofku marka inuu malaa'igta rumeeyo guud ahaan sidaan sheegay gaar ahaan kuwa khaaska ah inuu rumeeyo oo adoomaha ilaahay oo karaamay subhanahu wa ta'ala la عباد مكرمون أيهين إلهي أنكو عاصنين سبحانه وتعالى وحي إلهي فرنا فلي هذه الجرالة يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون ملائكة سداسة أي إلهي سبحانه وتعالى جنودي ساء وعدك لو تقانا تردو دآن لاركنين إن ملائكة الرمايو ومان تقف كاسي أو يراهدو يعني ملائكتاس همينكي يمالنتي بإلهي كتسبيح سدا يسبحون الليل والنهار لا يفترون بير إلهي في سورة الأنبياء ويتسبيح سدان ربي بكتسبيح سدان همين يمالن با تسبيح ذا إلهينا كمد دالان ملائكتاسي سيدا بني آدم كود دالان ومد دالان قفكو إنو الرمي كتبت إلهي أو إلهي أو سود دجيي خاصة كتاب كان قرآن كا النبي محمد لقو سود دجيي كتاب كاسي إنو قف كاسي مركا الرميو asaga inuu aqriyo hidaayadiisa inuu qaato raxmadiisa inuu qaato maxayil ilaahay wuxuu u soo dejiyay qofkan qalbigiisa inuu ku nuur iimaanka waxa lagu kordhiyay waxa kamid ah quraanka aqrintiisa kamid ah quraanka aqrintiisa waxa kamid tahay iimaankaaga waxa kor u qaaday hadii quraankan aad ka fogaato oo aan ka tagno quraankan qalbiga iyagu waa madoobaanaya ilaahay ma madoobeeyay subhanahu wa ta'ala waxa ugu tala galay dadka in mugdiga looga saaro alif lam ra كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بير الله سبحانه وتعالى دتك مجديالك إن لو قصار وجهل جوا مجدي وي ومعصية جوا مجدي وي وظلم جوا مجدي وي ودعوة مجدي وي وصلالان جوا مجدي وي وصملان جوا مجدي وي وحاس أدو جيتو دن معاصي جوا مجديال وإصدبا فولي وقفك دول فولي وقفك دول فولي وقفك دول فولي وي قرآن كان وحا لوغو تلقى وحا مجدي ودن إن لوغو ورجيا لوغو تلقى لكن وقفك إلهي النور كاسي وي وايو حوق ما أيها الأخوان حوق ما إيمانكم ساسر نبي محمد عليه الصلاة والسلام بالدعاء سرقيست بخاري كنت على بالدقيسة اللهم اجعل في لساني نورا وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وفي قلبي نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا وعن أمامي نورا وعن خلفي نورا ومن فوقي نورا ومن تحتي نورا اللهم اجعلني نورا نبي محمد صلى الله عليه وسلم يسجري إله نور عركي جلي إله نور دكتي جلي إله نور إيش أرجي جلي إله نور قلبي جلي إله نور مدكتي ديال إله نور بدح ديال إله نور هرتي ديال إله نور قداشي ديال إله نور حقيقة سريال إله نور حقيقة هوسيال إله ونقدر النور إيال بو النبي محمد عليه الصلاة والسلام وخير خلق الله وي وإلهي وحول بأسكو قدري مركا قف كان مسلم كاهي إنه ربي دائما كوكوهوس جرو وربي على عليه يا لدونيا ساسة كوار كيسا نبي الله يعقوب دائما مركو ويلشي سي واي أو يوسف واي أو كي كدن بي أو واي يعني إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون بولي نبي إلهي بو على علي سبحانه وتعالى على علوي بثق وعلى علوي إلهي بو على علي سبحانه وتعالى مركا waxay leeyihiin iska daa calaalkan iyo ooyintan may buu leeyahay ilaahay waxaan ka ogaa waxaan ka ogayn baan ka ogahay buu leeyahay maxay yeelay waa nabi ilaahay weeyaan qofkaan marka muuminka ah daa'iman inuu nuurku kan muuqdo oo iftiinku kan muuqdo oo toobadkeenku kan muuqdo oo istighfaartu kan muuqato saasa la doonaya maxay yeelay nuurka qofkaan uu helay waa ka weey nuurka qofkaan uu helayo waa midkaas weey
malaa'igta marka kutubta ilaahay kitaabkan qur'aanka hadduu qofkaani ka fogaado khayr oo dhan wuu ka fogaaday kulligiis maxaa yeelay haddii asaga adduunka laga qaado kitaabkan qur'aanka haddii adduunka laga qaado dee soo mugdi ma waa mugdi weey xeel qur'aankii baa oranay dee sidaa weey qur'aanku waa nuur weey nuur wallahi nuur weey nuurka qofkii ka qadana wax walba uu ka qaday qur'aanku wuxuu leeyahay samada waxaa ka soo da'ay roob suuratu racd saasuu leeyahay roobkaasina wuxuu qaaday biyahu daadiyay waadiyaalkay qaadeen waadi walbaana intii taagtiisa ay tahay biyahaas ka qaaday waadiyaalka la sheegay waa qulubta bani aadamka weey qalbi baa in badan aqbalaya qur'aankan oo wax badan qaadanaya waa qofkaas u taagan diinta islaamka iyo kitaabka ilaahay iyo maanta markaysaa ilaahay dadka ugu yeer wax badan buu helay qalbigiisa helay qof baa wax yar qaadanayo waa muslimaan oo kulay wax dambo yaala agtiisana ma jirto marka waxa weeyaan yani mid walba intii taagtiisa ay tahay webigaasi uu qaadaya halay kanaalada saasay qaadeen waadiye awdiyadaas waa sidaa weey أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال سورة الرعد وسيدا ويان أنزل من السماء ماء بيا لسودجي والرب ومطر ويان ونبي محمد إلهي كسودجي قرآن كان ومطر ويان وبيها خير كله نافع وي وذيك استعمرك فسالت أودية waadiyaal ay socdeen oo maanta ay biyihii xambaareen mid walbaana taagtiisa uu qaaday biyihii waa qulubta dadkay ogow mid baa qalbigiisu ciriiri yahay oo islaamka wax badan aan ka helinin mida ilaahay uu waasiciyay rag iyo door qofka doona ha ahaade ilaahay qofkaanu marka nuur siinin cidina nuur ma sii karto ogaadata nuurka lama soo gada karo lama xoogi karo anaale lama dhihi karo quraanka saasuu leeyahay أو كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور روحا إلهي النور يفتين سنين عندنا ما سيكرتو القرآن كان استغفارت مركب ونور كتابك قرآن كوا نور رمينتي سوا نور إيمانك جو كردينية ساسنا دو هاي ستوي ها كتاب يرو جامعه قاعد أقرح بدن واجي يرى أنا يسجري أنا تدبس سنة 6 سنة كده مركز نقفكي قاعد كتابك وديده وحلا أنا أسكله وهو يرمانو كتابك كليه ما هي قرآن كورينا دليده هي وين ترميدو ترى قرآن كورنا ناله أبهي قرآن كورنا ناله ها كتابك كليه ما هي قرآن كورنا لا يهد محايل وين ترى قرآن كناله إن اللقاء قاعدني وين ترميد إن أدوك كلي عليه هذا قرآن كان ونهرت هذا حلوقة شيء كريم وقرآن كلا طعني كرينين وقفك كل عيارة يتعرسيد وما أنت مركز عدوك هذا قرسيد والليل النهار هذا إسكاله إلهي واكسي لكن مربع على الرفعية كل كتابك قرآن كان إن لقاته وقف كان ما أنت مركز محايل أفضل كتب السماوية كتب إلهي سماذا كسود جيمتك وقوف فضلك بدن وقرآن كان إلهي النبي محمد كسود جي وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد إلهي ساسولي وإنه لكتاب عزيز وكتاب شرف بدن وقرآن كريم عزيز انت مقعدة باسقا اسكاله الله أكبر عظيم أما عظيم دي أما كريم دي إلهي با كريمة إلهي با عظيمة إلهي با عزيزة وهذا الكيسيوي وحلصيني يا قرآن كواسداوي ومقعدي إلهي وي سبحانه وتعالى قرآن كريم الله كريم قرآن عظيم الله عظيم قرآن مجيد الله مجيد إلهي سقع اسكاله مقعدنا هذا الكيسي الله حميد حميد سبحانه وتعالى مركب كان هذا جديد
magacyada oo wata qur'aankani waa hadalkii ilaahay weeye magacyada ilaahay buu wataa soo ma adogti marka qofku inuu aad iyo aad daa'iman uga baatilnimo ba soo galaalay wax qaldani ma soo galaan la yaatihi al-baatil min bayni yadayhi wala min khalfi tanziil min hakimin hamid marka qur'aankan oo kariimka oo cadiimka maanta markaysa qofkan bani aadamka inuu yiraahdo weeye ana ku dhagan way waa hadalkii ilaahay weeye subhanahu wa ta'ala ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين سورة النحل كويري ونزلنا عليك الكتاب نبي محمد وكتاب كان نجا كوسو دول دجني تبيانا لكل شيء أي بيانا لكل شيء وحكست سوق عديني قاربا حكورنيا قارن وحن قرآن كلو شيء باكره لا وحن قرآن كلو شيء مجد ما فرطنا في الكتاب من شيء لكن حديث كان رسول كهدونا فصلنن أو مجمل كان نقد ما دو أتفهم إذا معناه ما هين لقتجي marka ilaahay wuxuu leeyahay tibyaanan likulli shay wax kasta inaan ku kala cadayno leeyahay wax kasta qofka kule marka wax badan oo qaanuunkan laga heli karin kitaabka jira qofka kule been buu ku daldalaya been iyo khuraafaat waan la fahmininde tibyaanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra quraanka markaysa wa hudan wa rahmatan wa bushra ila xariban ku wada arinta ayada quraanku waa rahma quraanku waa hanuun quraanku waa bishaara xagga alla ka timid subhanahu wa ta'ala qofkan muslimka marka inuu asaga ku dhaga weey waa nuur ilaahay qofkan qalbiga uu galiyo weey taaj baa loo xiraya dadkan maanta qiyaamo iimaanaya arkaysid ayadoo suuratul baqara ay hor socoto iyo aal imraan iyagoo hor socdaan allahu akbar iyaga ugu dhaadheer soo markaysid suuratul baqara iyo aal imraan iyagoo hogaaminaya iyo iimaanaya maalinta qiyaamo quraankan qofkii ka qadaahi wuxuu ka qaday dheef weyn buu ka qaday qayb weyn buu ka qaday وقفكاسي يعني إلهي أو نحرسته مركب قفكاسي مسلمين تون أنت وياه قالوا معه بشارة معه قال مسلم كو بشارة وياه رحمة معه قال مسلم كو رحمة وياه هنون معه قال مؤمنين تو وياه تقفك وين يفهمان وي قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين وحايدين يمد بالي قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين نور وكتاب مبين قرآن كان نور بان دين رسمه قرآن كان نور وي وكتاب مبين هو حلب عدينا يوي حقي باطل كيو كلا عدينا يا أسجع وحلقو كلا أركا إن ده كلام مجرين عالم كنا دي كتاب القرآن كلا جسر مجدي وسوق صداعية دم مجدي وسوق صداعية كل جي صيد واسدة ويا حقيقته قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام الله أكبر وطريق النجاة وطريق أو كنا بتقلي قفكاني نبتقلي هذا يدينك يا خرد وكتابك قرآن كوي والليت وي نور وي لضب السعودة وي أسقى لقص عني قفا النور لهينو من نبتقلي كره بهش وربو كدعية أبي سدوا لقطة وقلنية مرك إلهي وحوليه وحكوهانونية يهدي به الله إلهي قرآن كان ينور كان وعسيا من اتبع رضوانه روح إلهي رالي هنشي سراعة من اتبع رضوانه روح إلهي الراعة وجدك إلهي وحكوتوسيا سبل السلام بو إلهي كتوسيا سبحانه وتعالى مركب ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم ساسو كلاتو مركب إلهي وحكول إلهي وحكوتوسيا كواسي بإذنه إلى النور وإلهي إذن كي سويان ما حكمه ما عن قومه أنا مركان رب السوق هذا أنا مركان ربنا كتير نو تمام ويهديهم إلى صراط مستقيم أنت جد كسوارته أنت النظام كسوارته القرآن كسوار طريق معوجه قلوا عنوي أما القرآن ككيس مدرته ومتواصل أخوان ومرك هدي لي يدتك وطريقا دير قلوا عن بلايدا إسكداي متكان دوقات وحكولي ميا متكان بنقادي اللي كده ورانك بني آدم كساس قاربه دات إلى طريقا وأمسوي أمس كدتكم ويقان وميل أبار أو بيلهين ضد لهين وبحل ميرنا دات إلى قادم طريقا وطريق دتك الأحمر أو النبتجرية أو بيله خير لدات إلى ما يمتك بالبحل كلام صافيرها كلي كبحل كي أبارتي بلايد كجرتو ين صافيرين بكلي وسيو بدبادين سدوا سيو دوني حق حق ديدي واساس وكلا توي مركات كقوسة هذا إجتك إنكارك وقول عادي لما بدبادي كرسيان وبدبادينا قرن معي يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين
سورة يونس ساسو إلهي كله سبحانه وتعالى يعني وحا إذين يمد بولا يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة هذا القرآن كي أول وحالي ونور وي وهنون وي وبشارة وي وعافماد وي ساسا الولية هذا نوع وانوي والوانينية والله قف لو قادني أقول مجرد قف انت أقول له قاتل لي ما يسمع رنتاس كبح رنتان كان سمع مجرو قرآن كوا وانوي إلهي بكوانيني سبحانه وتعالى هذه وانا ذا إلهي أن ديدنو أو كما نقبلنا وانا دي سمكان سويدين سيكون نبتقلينا نبتقليا ذا إلهي وحيكو جرتا وانا ذا ربنا انقاذنا صومة واسكوا فقسنا صومة بس ولا هردي ولا دالي ولا دالي نشوش نوي مركا وحان لنا هاي بندي قال لبات هدا دونتا ما كو جوجينينا لكن وحان لنا قرآنك انت مقعي صورة قرآنك تدبره في ري معاني ديسة قرآن كان وموعظة وانا حق ربك تمدوي وذكرى وي ذكركم مقعابي وانكم مقعابي وحالي ونور وي وحالي وهنون وي وحالي وشفاء وي وعذر هذا قلبك دنداوي كفرقي قال لماذا قدا وي هدي قفكو وديد محاس ما ينسى قد جاءتكم موعظة من ربكم كو وانا حق ربك تمد وشفاء لما في الصدور باليري قلبك أنا وحوية عافمات إن الله أنت ديبريشن كقبت هذه قرآن كلو أغري وارهستان أنت بوفيس كي ديبريشن كقبت هذه قرآن كلو أغري وارهستان واسيدا وي هذا وقفكو كركرو واسقو والن أو يمادو قع هذا يمادو القرآن لو أغري ودقية وهذا إله إيمان للدونية خير وي قف والن أو جن دردري هذه قرآن كلو أغري وكبحني الجن قرآن كجن كسميل مقال وإريا قرآنكو دبضو كجلا والله يقانوي أحمد بن حنبل وحو سميجري رحمه الله قولاد الجن كله عودي جر أشي سنت سودي واحد هذا وأشي أحمد بن حنبل شيطانكم جوك سكر وعرج محايا لي وأجي إن أحمد بن حنبل أن حريسني واسيداوي وحن قرآن كانوا الجداوي ماله دتكم مركي سود دالنا حكوليهن دختر كسود دالنا وحكست كسود دالنا بالقرآن كان هنلقوا ما هي القرآن كان هنلقوا ما هتاس وحوي مركه هore intaadan gaalka aadin quraanka u tag gaalka inaad u tagto laguma diidana laakiin kuma daawadi runta hayda quraankaana maxaa yeelay daawada aakhradana sagaa daawada adduunkana sagaa ku raayo qabriga naxariis kuugu noqonay isaga ilaahay iftiin kuugu gelinaya hadaa dhimata asagaan ka haraynin laakiin waxa kale toona kullu waa bug weeyaan lama diidano sharcigu ma diidana taa inuu qofka haw qaadanayaan kulay dhakhtarka ha tagin caafimaad ha sameeynin ma dhakhaatiirtu waxay daaway karaan inta badan cudurrada jirkay daaway karaan laakiin cudurka nafta gala ma daaway karaan cudurka qalbiga gala ma daaway karaan awood uma leh taas wareerka iyo stresska iyo maanta markaysa isla hadalka iyo waxa kharbudaada oo dhan iyo carada iyo balaayada waxaan quraankan daaway karma waa xaalad nafsiya la yiraahdo daa'iman ama psychological disease baa la yiraahdaa jaram sickness marka quraanka waxaanaynu daaway karaa ma jirtaas aniga weydii wahudan wa rahmatan وانا هنون وانا نحرس بيري الله الرحمة ويا بيري للمؤمنين مؤمنين تؤيهي هنون كوحويا مؤمنين تا رحمة وحويا مؤمنين تا يا مؤمناتك وما هن قالوا ما هن مرك قال ميلون ردب كلها لا قال كخسارة كويا ده القرآن كاجي دين تا دوقتك تو أو عاد قال رعدو سو أدوك ما هذا دين طريق اللي قلنا بتقول له سو ما دين أدوك هذا دي وي حالا كان لينو قال كوانين إن دلا أو كلوي نك مؤمن كان وانين إن دقبا كليتوي adoo indhaqaba hadaa tiraado mid indhala ihag hadaa tiraado hadba bool buu ka tuuray waana u jeedeen bool ka tuuray ka war uma jeed waa u jeed tan saddexaad rususha in la rumeeyo oo nabigeena ugu horeeyay kaleey salaatu wasalaam oo maanta markaysa ilaahayna subhanahu wa ta'ala oo ka yeelay huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa din al haqq ilaahay subhanahu wa ta'ala arsala rasulahu bil huda نبي محمد ساق كوسو دري هنون يا حق كوسو دري القرآن كان حق بكوسو دري القرآن كان وياني نبي محمد معجزة حق على اللقسي كتاب كان قرآن كاوي حق إلهي أوسي وكتاب كان قرآن كان هنون كإلهي أوسي وكتاب كان قرآن كان مصدر كدين الإسلام وكتاب كان قرآن كاوي ثانيه متكلم بأياه وحديث كان النبي محمد عليه الصلاة والسلام أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وحو إلهي يدري وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين بيو قال هذا لو أنن عربيت كليته هاو قاعدين إنه إلهي يصدر النبي محمد عالم كردن إنه يصدر هاو قاعدين وما أرسلناك
كما أن صدر النبي محمد إلا رحمة للعالمين الدون كون الرحمة بعد أن أدوها صدرني والله ننكي دي النبي محمد رحمة دا سواك قضي إنكار بكل عدكاس إله هنقول ده بحرين ومدي سوى حكاية لأن مد النبي محمد خير الأمم بكية لي كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله إلهي ساس القرآن كي سكوير ننكي دي ده مركا إنه مد النبي محمد كم نقطة ننكي دي سجع الشقاء اسكوله خير يدا سواك قضي خير كاس واك قضي ما أنت مركز مدح كاس واك قضي أما أنت إلهي وكقضي قف كاسي قالوا أن شغلكم لها وحكلتوا هذا بتعالى كتابك القرآن كان أساسه وكتبته أن أوجا خير بدن يهي خير الكتب هو يهي شريعة دي سنايتي أفضل الشرائع شرائع متى أوجو فضلك بدن أوجو قيمها بدن أوجو ما أنت دلقات كبدن أوجو كاملناها شاب بدن إلهي نؤمدي سي دين تاس أوجرها للنقضي ساسونا ما أنت مركز إلهي كعدي كتاب كيسي البعث والجزاء دتك وحيالها أو سبيل النجاة وحكم إذا إن دتك الرميان يوم القيامة إن الرميان يوم القيامة إن الرمي ما هو الرمي يوم القيامة كلية لا وأنا كام مقتين يوم القيامة الرمي سنتين كام مقتوي وسيلقوا قرني إن يوم القيامة الرمي سنتهوي وحكى استودكتوا أبا المرس كده إن دب لوجو دقي يعني دين الإسلام كلا بشيء وي سادك سنتهين حتى قال هذا نبرني آيات الأحكام كتاب كقرآن كصور آياتها حكم كهذا الشريعة حكمك وعشان بقولوا آيات ذوي القرآن كان لحظة كن يلح إيمان تماركيسا لحظة كن يلح بقول يلحظا كاللي يرهدو مركي لسكو سوى على ليو آيات كهذا حكم كواشن بقولوا آيات كليوي أنت كليتو وانو يا معاملة يا أرمك كليتو يا تهذيب النفس يا أخلاقيات يا كهذليا شنتا بقولوا آيات وحي كبدينهن توراة يا إنجيل ولا سكدر حكم كسوق قال وكبدين قال المسلمين واسكوا فقسين يهودا رميسن تيقان الإسلام كريستن كرميسن شنت بقول أو آيات أو آيات الأحكام اللي كتاب القرآن وحي كبدينهن أنت أحكام صارورتي توراة أنت أحكام صارورتي إنجيل لبده وكبدينهن All testimony you know testimony انتبه حتى كتاب القرآن أصل كاي توراة يا إنجيل أحكام تصور ورتك تن كتاب القرآن كصور تكبدا وما حيتاسي ورحمة الله سبحانه وتعالى كتاب كيس الأحكام السلطانية الشيخ علي أحمد الماوردي محمد علي أحمد علي الماوردي كتاب كيسة وأفر بقولي كنتن كيد هجرية ده أفر بقولي كنتن كي وقت الدولة العباسية ننكي وقوري كتاب كدولة الإسلامية لقومها مولا يقرأ يا وحوليه يعني مركان ملك استكباري وحن وقادي بويري إن أن كبضنا أحكام تحجيده إيه مخرج كلا وقبحه إن أن كبضنا هي كريستن كيهود اللي بضوا إن أن كبضنا أنت كلا إسكداوي كتاب كيس الأحكام السلطانية اللي يراد مركز درست هذيك الشيخ محمد علي الماوردي وحويا مركا إلهي سبحانه وتعالى وحن يعني لو نوقد جاي مخرج لو قبحه نارت لو قبح صدم ودريق لو قلنا بتقلم وأدونك يا آخر ذا بلقوا بتبادو إن الرسول عن رمينه والنبي محمد عن رمينه إن رمينه يوم القيامة نرون لها يبعثك بعد الموت أبا المرس كي حسابته إن رمينه عقابك يا ثوابك أنت بين رمينه نبيك حوض كيس لقى عبي إن رمينه إن الإيمان دون ضدك يجو هل بياه كوب بيا مهليان هل كوب ولا بيا مهليان إلا النبي محمد دركي سماه كمان عبي إلا قف مؤمن وقفك العب معي محايا لو حال لو قلت لك قفك عبينا مرضا بكل لانين مرضا بينا نؤمنين يا الله قلت لك مرضا بينا قفك كعبة مرضا بيتا ما كل الله مجبني لكن يا عبسيني وقفك سي عبسيني ساس ونبي يستاجي يولي هاي علش كوان ليذاذن أقوام قام بالهردن لقى علندون درك النبي عليه الصلاة والسلام مركز النبي محمد مركي اللي عليه ورندون وأمديدي إنك لا تعلم ما أحدث بعدك بالأرنية أو كما قال قداش هذه واحد كانين وشرع إلي ما دين ما أدو قد إسكده أنك قداش هذه ببدلين دينتي بقداش هذه ببدلين مركا واللقى علينا درك مع بيان إسكده ساسا لقوا أرنية ليذاذن أقوام والهردونا أو لقى إريدونا أو لقى راد عين دونا درك النبي محمد عليه الصلاة والسلام كوثر كواللقى إريدونا قفكي ربا كوثر إنه كعب الرجل دمر بإلهي هالنسية
qofkii raba inuu ka cabo waa inuu toobad keenaa oo gadaal u soo noqdaa oo ilaahay hoos galaa oo rabbi ku tiirsadaa subxaanahu watacaala qof dhabarkiisa cuskiya ilaahayna qofka xoog badani ma jiro taasi waa mid weeye waa inuu ogaadaa qofkan mu'minka ahi miisaanka iyo siraadka jahannamo dul maray inay xaq yihiin waa inuu ogaado weeye jannada iyo naartu inay xaq yihiin weeye labaduba inay yihiin daar ama xasanaad ah oo thawaab ah oo dadka muxsiniinta la geliyo jannada iyo daarul ciqaab lil mucaasiina wal kuffar inay tahay waa inuu qofkaani ogaado weeye waa inuu qofkaan rumeeyaa qadarka inuu rumeeyo weeye khayr iyo shar midkuu leeyahaba inuu rumeeyo qofkaani ilaahay waxa uu doono inay ahaanayaan waxaan rabbi doonin inayna dhacaynin waxuu rabbi idna keliya dhacay waxuu rabbi idna keliyata yaa dhacaya marka qofkaani mu'minka ahi inuu qalbigiisa sidaa ku ekeeyo oo ku adkeeyo lagama maarmaan weeye nabigana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam man axabba an yuzaxzaha can الnaar ويدخل الجنة فلتأتيه منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر ولياتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه رواه مسلم في صحيحه قفكي جعليستا إن نار تلقى دقاتشيو جنة اللقليو هاوتي ما دمشديسو أسوغو إلهي رميسان يوم القيامة الرميسان أسوغو إلهي الرميسان أو يوم القيامة الرميسان هاو يماد سيدا قفكاني أو كنا بدقليو يعني نبتقلي أنه كهذا إنه أسبابه طريق النجاة في الدنيا والآخرة قف كان طريقه كنا بتقلي لها الدنيا آخرة أرنت صدحاده عن كقال لنا أرنت وحويان العمل الصالح عمل كوناكسن إلهي اللي لقست سبحانه وتعالى وخالص كواسقة إنه قف كان بني آدم كان لي ماد إلهي قف كان وحقوق طلق عليه صلاة إسكيدي قف كأقلي ذا جنة توحيدك كسب بالله قفك جنة توحيدك وكجليا صلاة وكجليا صدقة وكجليا جنة صومك وكجليا حجك وعلوم مجرد مركع عمل كاس وخالص كا وإلهي لو لقصتن عدك لو بني آدم لو لقصتن أيوة قفك وكجليا كنا بتجليا الدنيا آخرة لكن أرين بربعين يدك دم وده فهمان مهمة وحوي هدي أو صاقل إن ير أو استوستو سهد أو صاقل maxaa yeelay gaalnimadu waa khatar weeye riyaaga waxa la yiraahdo ama istustuska waxa la yiraahdo qofka aan dhabta ka ahayn amalkiisaas oo dhan uu burinaya marka inuu qofku ka dadaalo daa'iman hadduu wax bixinaayo iyo hadduu cibaado la imaanayo iyo hadduu salaad tukanayo iyo hadduu sadaqa bixinaayo iyo hadduu shay ka dhowrsanaayo khaaliqu samaawaati wal ard inuu daa'iman ula qasto waa laga maarmaan yani macsi markuu ka tagay inuu yiraahdo way ilaahu dartaan uga taga macsidan ilaahu dartaa ayaan uga tagay macsidan waa inuu qofku yiraahdo way marka wax bixinaayana ama cibaado la imaanayana ilaahay dartii inuu la tago yani waxa la doonayaa qofku markuu salaad galayo oo Allahu akbar leeyahay bani aadamka iyo sheekadiisa iyo wixii oo dhan kullu inuu iska xiro oo garto inuu rabbi la hadlayo subhanahu wa ta'ala qofku marka lama hadli karo makhluuq kale lama hadli karo isagoo ilaahay la hadlayo subhanahu wa ta'ala saasa loo yiraahdaa takbiratul ihram saasa loo yiraahdaa يعني wax kasta uu iska xarimay ee ka soo haray ilaahay hadalkiisa subhanahu wa ta'ala maxaa yeelay rabbi buu hortaagan yahay faatixadu maanta ilaahay la hadlaya iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in buu leeyahay ilaahay buu la hadlaya subhanahu wa ta'ala hadalka barakallahu fiik iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ya la hadlaya ihdinas siratal mustaqim ilaahay buu la hadlaya qofka ilaahay buu la hadlaya subhanahu wa ta'ala asagoo ilaahay sidaa uu la hadlayo leh ilaahu adiga ayaanu kaalmo ku weydiinaa ilaahu adiga ayaanu ku caabudnaa ilaahu dariiqa xaqaa nagu hanuuni soo qofkii la qof kale bani aadam inuu la hadal lama ogolo marka inuu la yimaado qofkaasi yani amal khaalis oo ilaahay u saafiya inuu la yimaado laga maarmaan weey amalkaasina waa inuu yahay saalix waa inuu yahay mid kitaabka ilaahay waafaqsan oo ka soo horjeedin waayo waxyaalo fara badan oo dadku ay isleeyihiin waa wanaagsan yihiin laakiin kitaabka ka soo horjeeda ayaa jira wax badan oo dadku ay isleeyihiin waa wanaagsan yihiin oo nabi maxamed sunnadiisa ka soo horjeeda ayaa jira salaada hadday soom tahay hadday sadaqa tahay hadday xaj tahay hadday quraan akhris tahay hadday ilaahay dhikrigiisa tahay hadday tahay baryaha ilaahay la baryayo subhanahu wa ta'ala ilaahay dambi dhaafka la weydiisanayo amarka dadka khayrka la fartoomayo yani oo shayga macruufka khayrka dadka la farayo reebitaanka qofka laga reebayo munkarka iyo macaasida iyo balaayada laga reebayo jihaadka ilaahay jidkiisa lagu dagaalamayo
oo nafta iyo maalka iyo lagu dagaalamayo jannada waxyaalaha qofka geynayo asbaabu najaa iyo kamid yihiin birrul waalidayn labada waalid in loo samafalo oo qofkaani waalidkii dhalay oo u samafalo oo mar kaliya taadan dhihi karin kelmad qarta ma dhihi kartid yani qofka inuu fahmo weeyi inaadan dhihi karin hal kelmada ee daqarta waalidka hooyada iyo aabbaha midna inaadan dhihi karin ama ayayda iyo awowga dhihi karin ama habaryarta oo kale aadan dhihi karin yani kelmad daqarta inaan lagu ogolayn marka birrul waalidaynkaas wuxuu ka mid yahay asbaabu najaah waxyaalaha qofka uu ku nabadgelayo adduunka iyo aakhirada uu ka mid yahay waayo hadday ku duceeyaan ducadooda way ku taro ilaahay ku aqbalo haddii aad dhimatana ilaahay maalinta qiyaamo jannadaas kugu siinaya subxaanahu wa tacaala silatul arxaam dadka in qaraabada la xiriiriyo oo dadka aan la goynin maxaa yeelay dadkani isxariirintaas adduunka waxa lala imaanayo qofka aakhira ugu naxariisanaya xariirinta dadkan oo xariirinay ilaahu may ku gooyaan ayagu kulligood oo dhan ma ku gooyaan xariiri adigu ilaahu may kula collaytamaan dhammaantood adigu hala collaytamin maxaa yeelay nin baa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi yaa rasuul allah dadka aniga qaraabadayda way colaadinayaan anna waan xariiriyaan adigaa ribaxay buu yidhi haddaad sidaas sheegaysa ay run tahay hadday dadkoo dhan ku colaadiyaan oo qaraabadaadoo dhan ku colaadiyaan oo adigu aadan colaadaa u qaadine aad u samafashid ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku siinaya ribaxa ugu weyn adduunya aakhiraba ku siinaya marka qofku inuu ogaado taas waa laga maarmaan naftu waa adag tahay in la qasbiyo oo la soo jiido oo waxaanay raalli ka ahayn lagu qasbiyo markii ay tahay macsida khilaafkeeda iyo daacada ilaahay raadinteeda marka silatul arxaamku waa muhiim xariiri laakiin waa intii tabartaadu ay tahay weeye xariiri shayga xaqaa ku xariiri macaasida ha ku ateecin qofna in macaasida ilaahay lagu ateeca maaha laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq bui rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduu aabbaha iyo hayodaa yahay macsi kuma waafaqaysid laakiin shayga xaqaa unbaad ku taageeraysaa ahlan wasahlan maxaa yeelay waa sidaa weeye wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan buu yidhi ilaahi subxaanahu wa tacaala xataa waalidka hadday kugu qasbinayaan wax ilaahay cisyaankiisa kuu geeya oo maanta ay hooyadii tiraahdo xijaabka gabadha iska dhig ama adoog yira gabadha xijaabka iska dhig ama waxaanoo kale iska daa ama salaada iska daa ama sadaqa maya lagu ateeci maayo waxaa lagu ateecayaa shayga xaqaha lagu ateeciye laakiin macaasida laguma ateeco waxaa kaleeto oo muhiima ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaa saalaha dadku ay la imaanayaan iyo birul waalideynkaas iyo naftiisa qofka oo maalkiisa iyo naftiisa oo ku dagaal galo oo ilaahay jidkiisa uu ku daafaco qofka oo maanta istighfaarta la yimaado qofka oo ilaahay baryaya qofka oo ilaahay xusaya qofka quraanka aqrinaya wahaluma jar ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kuwa ilaahay rumeeyey oo haddana camalka saalixa ee ilaahay oo aqbala la yimaada lahum jannaatu naciim waxaa u sugnaaday buu yidhi jannooyinkii lagu waarayey khaalidiina fiiha oo markaa aan laga tegaynin laga dhimanaynin laga duqoobaynin laga jiranaynin wacd allahi xaqa ilaahay yaboohdiisii way subxaanahu wa tacaala wahuwa alcaziizu alxakiim ilahay suuratu luqmaan sidaasuu ku leeyahay qur'aanka ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat qof ilaahay rumeeyelo ilaahay waa rumeeyey oonu camal saalixa la imaanin oon salaadii ay ugu horayso soomkii ugu ku xigo zakadii xajkii maanta sadaqadii dikrigii ilaahay kitaabka qur'aanka intaan soo sheegno dhan waa camal saalixaad bay soo hoosgalaysaa dhammaanteed kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan buu yidhi camalkaas saalixa ood samaynaysid oo isku kabkabkaahoo xagga aad mid ka soo qaadayso xagga mid ka soo qaadayso xagga mid aad ka soo qaadaysid ilaahay jannadu qofka ku geeyaa subxaanahu wa tacaala bal hadda u fiirsada hadalkaa yani walidaalika qofka muslimkaahi daa'iman waa shajaratu nakli oo kaleeto khayr badan buu ilaahay ku siiya jannadu ku geeya qofkan hal camal keliya maaha kan wax ka soo qaada kan wax ka soo qaada kan wax ka soo qaad soomka soom sadaqada bixi maanta xajkii tag maanta markaysaa ilaahay qur-aankiisa aqri salaadii tuko qiyaamuleylka tag ducaada istighfaar mid aad adigu og tahay oo keliya ma waxaasoo dhan isku wada daraysa dhammaantood camalka saalixaahay wada yihiin kitaabkay waafaqsan yihiin nebi moxamed baa laga soo naqilay markuu la yimaado ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kuwa ilaahay rumeeyey awalan waayo gaal laga aqbali maayo hadduu camal kastaba khayr la yimaado laga aqbali maayo kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula
waxay u ahaatay ayaga jannaatulfirdows inay u noqdaan martigelinta ugu horraysa inay u noqdaan khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwalan way ku waarayaan mana doonayaan jannaatulfirdows in laga wareejiyo meel kale looga kaxay ma doonayaan nabiguna waa kii yidhi salu llaha aljanna ilaah jannada weydiista salu llaha alfirdows alaclaa fa inaha acla aljinaani wa awsat aljinaan buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha kaleeto oo qofkan bani aadamkaa nabadgelyada uu ku gaaraya adduunya aakharaba maxaa yeelay qofkaani wuxuu sidaad u rabta adduunka inaad hantaaq kasta ka nabad gasho khatar kasta inaad ka nabad gasho sidaad u rabta adduunka yaad aakharana u doonaysa inaad nabad gasho marka dariiqaas oo nabadgelyada waa dariiqa ilaahay diintiisa la xiriira weeye haddaan diin lahaynin oon qur'aan lahaynin oo waxaana xalaal ku ah waxaana xaaraamka aan lahaynin waxaana janno ku geli waxaana naar ku geli aan lagu dhihinin dee dadku naartii afka iskaga shubi lahay maxaa yeelay naftay shaydaan baa xiriira laakiin ilaahay raxmaddiisa iyo fadliga isaga uu leeyahay iyo ixsaankiisa iyo xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo raxmaddiisaan waasica iyo ilaahay subxaana wa tacaala kitaab qur'aana noo soo dejiyey ilaahay rasuul noo soo diray noo kala caddeeyey waxaanu meelan cuskana aan garanayno waxaa kaleetoo lagama maarmaana inuu qofkaasi nebi maxamed sidii loo yidhi oo kaleeto ou dariiqaa xaqaa ku toosnaada daa'iman oo marna aanu gebidhacyaynin gebidhacyinta waxaa la yidhahdaa inuu sliberiga baabuurta markii barafka uu jiro waddada waa kaala baxaysa haddii barafka uu jiro bani aadamkuna waa kaala baxayaan waddada waa kaala baxayaan dariiqa xaqaahay kaala baxayaan dariiq shaydaan bay afka kuu gelinayaan dariiqa shaydaan oo afka la isku geliyana waa kuwaad wada garanaysaan anugu mid aan imanka idiin tilmaamayo maaha saasuuna qur'aankeenna ku yidhi nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin intii ay geeridu kaaga imaanaysa nebi maxamedow rabbigaaga caabud dariiquu asagu kuu doortay ku soco saasuuna qof walbaa doonaya dariiqaas inuu raaco oo uu nabad galo maxaa yeelay hadda haddii aniga la yidhaahdo baddaan gal haddii la yidhaahdo inta biyaha qarkiisa lay keeno waxaan leenahay matalan see ku nabadgalaya badda waa ku dhimanaya waa in la helaa doon looga baxsado doon badda haddii hadda maanta dadka inta la kaxay la yidhaha kaalay doonta gala oo aada mataqaana carro kaleeto waxaad leedahay see la yeela doon la-aan see loo maraya biyahan badda waa lagu dhimanaya soo maha qof walba gadaal u cararaya soo maha wuxuu leey meeshan ha nagu haligin baa qof baa leeyi saasoo kale adduunku waa baddaasoo kale weeye adduunku waa baddaasoo kale weeye waxaa ka nabadgeli kara oo ka dabaalan kara qof camal saalixa la yimid saasuu yidhi nin oo shaacir ahay oo kitaabkan riyaad saalixiinka yani lagu soo qoray imaamu nawowi uu ku soo guuriyey inna lilaahi cibaadan futanan ilaahay wuxuu leeyahay addoomo maskax badan oo caqli leh wax kala garanaya طallaqu ddunyaa wakhaafu lfitana adduunyadii fureen sidii gabar la furay oo kale fitnadeeda iyo balaayadeedoo dhanna ka baqeen nadaruu fiiha adduunyadii bay fiiriyeen fiiradu maaha mid indhaha lagu eegaye waa mid maskaxda ah iyo caqliga iyo la tashi ah weeyaan waayo marka lagu leeyahay waxaa fiiri lagu leeyahay mararka qaarkood maaha fiirintu fiirin indhaha laga fiiriya maaha wax fiirintu waxa weeye ka feker oo kale wata weeyaan ingiriiska waxaa lagu yidhahda reflectionka oo kaleeta weeye ama fikirka waxa lagu yidhaahdo af carabiga ama ka fiirsashada waxa lagu yidhahdo af soomaaliga marka nadaruu fiiha adduunyadii bay ka fekereenoo saasay u eegeen iyada xaalkeedii falamaa calimuu kolkay ogaadeen annahaa laysat lixayin watanan qof nool inaynan u ahayn guri inaynan u ahayn markay ogaadeen iyo waddan uu joogo oo qof walboo nool ou dhimanayo qof walboo nool waa dhimanaya soo ma waa sidaa weeye qof waarayaa ma jiro waa un ayaamaa la kala horhorayn moogiyo qof waarayaa ma jiro marka markay fiiriyeen ay ogaadeen inaynan qof nool waddan u ahayn falamaa calimuu annaha laysat lixayin watanan jacaluuha lujatan bay waxay ka dhigeen marka waa bad bay yidhaahdeen baddaan see looga dabaalan bay yidhaahdeen waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufunan camal saalixa unbaad uga badbaadi kartaa hay yidhahdeen oo doonkuu aad ku dabaalato camalka saalixa ahi waa doontii looga dabaalan lahaa adduunkan sida doonta caadiga biyaha loogaga dabaasho day camalkii saalixa waa intaas aan sheegnay oo isku dardarkaa weeye waxaad qodaxda aad jidka ka qaadaysid qofka aad u ducaynayso ama kuu ducaynaya asagu qofka maanta ma arkaysaa kule ilaahu qofkaa badbaadi
ilaahu qofkaa sharta ka badbaadi qof maanta dhibaatoonod maanta u gargaaraysid ama waxuu cuno la ood siinaysid ama jiran oo soo booqatay ama qof caydanood maanta gurigii u kala hagaajiday nafteeda hadday gabar tahay haddaa ilma ka dayacan yihiin oo ilmihii aad u haysid yani qof dhibaatoon kurbadii aad ka fayday oo kale waa isku dardar wey wax oo dhan isku dardar wey isu geygey wey camalka saalixa laguu sheegaya isu geygey wey acmaasha inuu ilaahay raalli ka yahay marka horta yaa shardi ah laakiin inaad isu geygeydo markaad isu geygeydana ilaahay qofkan wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisa u siinaya waana naga qariyo midkaasa jannadii ku gelayna ma dhihinin intoo dhan baan kaa doonayaa buu ku yidhi intaasoo idil waa kaa raba adigay marka intaad baacaas aad la imaan karto haddaad wax yar la timaado adiga walee waaye haddaad baac la timaadana ad lee waaye haddaad adigu isku gabood fasho adiga weeye haddaad iswanaajido adiga weeye adigay kugu xiran tahay bu ilaahi subxana wa taala naxariista ilaahay bay ka mid tahay inaan bani aadamna sii maraynin xataa nebi maxamedna allah ka dhige yani lama lahan camalkaygaani masaalixa mase saalix maan maanta lama lah waa caddeeyey nebi maxamed alayhi salaatu wasalaam qur-aankuna waa caddeeyey marka inuu qofkii bani aadamkaa sidaa yeelo oo daa'iman arrintaa ayadaa oo ku dadaalo yaa lagaba maarmaana saasoo marka ilahay wuxuu leeyahay ina aladiina qaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون سورة الأحقاف إلهي ساسولي إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا كوي يرادين إلهي بان الرميني خالقان رميني مقعيدي سقرتي تلماميه سقرتي وطريقة كتوصنادين dariiqaasay ku toosnaadeen falaa khawfun calayhim adduunka inta ay joogaan oo maanta aakhare markay usii socdaan waxay ka baqayaan marka laba kelimadood oo carabiya weeye meeshaan feeriya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa layidhi marka xusniga iyo khawfku maxay kala yihiin af carabiga inaan fahmna lagama maarmaan wey haddaan meeshaan ka baxo iminka oon ka baqaya dariiqa in la iigu jiro waa khawf wey waa kuu caddaynaya si quman u fiirso khawfka waxa la yidhaahdo waxa way dariiqaas haddii la iigu jiro oo aan dad inay iiga soo baxaan ka baqayo khawf wey laakiin shalay iyo wixii aan sameeyey hadday wax qarriban ahaayeen waa xusni waan ka murugoonaya wey waan ka murugoonaya ama imtixaanaad u socotaa imtixaankii weli maad gelin waad qarqaraysa adiga dhan waxaad leedahay talow maxaa kuu imaan doona khawf baa la yidhaha taas oo kaleeto wixii adiga hortaada ahaaday wey laakiin waxaad ogaatay imtixaankii markaad haddana ka soo baxdaad waxaad ogaatay wixii aad samaysay inay wax badan ka qarribnaayeen kolkaas aad farta ka qaninaysa waa murug baa leeyahay taas oo kaleeto ka xanuunsi wixii aad soo dhaaftay aad ka xanuunsanaysid wey yani inay kaa daba yimaadaan oo kale natiijadeeda qarriban wey macnaheeda oon ku farax gelinaynin saasay xusniga iyo cabsida kala yihiin ilaahay markay usii socdaan kama baqayaan subxaanahu wa tacala yani dhibaato kama haysato oo shar iyo balaayo ma filanayaan baa la yidhi hadday ilaahay rumeeyaan oo saa ay ku toosnaadaan oo diintiisa ay ku dhintaan oo nebi maxamed ay raacaan oo saalixiin ay yihiin camal saalix la yimaadaan xaalkoodu waa ammaan baa la yidhi falaa khawfun calayhim waxa ay ka baqayaan hortooda ma jirto in looga soo baxo balaayo naar ka baqi maayaan walaa hum yaxzanuun wixii ay soo dhaafeenna rikoor xun kama aanay soo teginin ee khayr bay ka soo tageen buu yidhi ilaahi subxaanahu wa tacaala إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم الله أكبر وحويان إن الذين قالوا ربنا الله
kuwii rabbi subxaanahu wa tacaala aaminay oo rumeeyey oo gartay oo ku dhegay asaga oo jeclaadeen oo wuxuu amray fartoomay wuxuu ka reebana ka haray uma istaqaamuu dariiqaa ku tirmadanoo kitaabkii ilaahay yidhahdeen nuur iyo iftiin ka dhigtay tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu marka naftu ka baxaysay sidaa ku odhan allahu akbar ilaahun ugu dar kuwaas rabbiyo تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون عند الموت وعند الاستحضار عند الموت وعند الاستحضار oon qofkii kula hadli karinin oo hadal kuu celi karinin ayay malaa'igtu ku odhanayaan anlaa takhaafuu calaykum tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu maadaama aad mu'miniin xaqa ahaydeen kitaabka ilaahay ku socoteen dadkii uu ka dhimanayay qofkii waa gaarar taagan yihiin waa u jeedaan qofkii in la hayo waa u jeedaan laakiin waxay ka qaadi karaan ma jirto asna uma sheegi karo ma odhan karo bishaara ay haysata ma odhan karo looma talagelin laakiin malaa'igtoo kaaga dhow adig oo ruuxda ka qaadaysaa odhanaya ha baqin bay odhanayaan ha baqin ha baqin bay odhanayaan anlaa takhaafuu walaa taxzanuu meeshaad ku socotaana cabsi male ha baqinina jannadii baad ku socotaana ha baqinina naar kama welwelaysaan naar ha ka fekerinina ha baqinina saasay geesinimay siinaya dadkii qaar iyagoo qoslayay dhimanayaana faraxsan allahu akbar aniyo adigu ma ogin meeshaanu aadi doonno فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون annagaa idinkaga dhowbu ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala markay xulquumka timaado naftu ay firriq sii leedahay hirriq ay sii leedahay naftu sii socoto markaasaa qaar loo bishaaray inuu laleeyahay anlaa takhaafuu walaa taxzanuu ha baqinina qalbigaa loo adkaynaya ilaahay baa adkaynaya tawxiidkay qabsanayaan intii laga rabo o dhan bay ku dirmayaan ragi doona midkay doonaan ha aadeen anlaa takhaafuu walaa taxzanuu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون جنتكم بشارة استال أورانية واتا جنة ميشات كلها إذا مبال أوران نصيب بدنا نصيب بدنا
nasiib badana nin adduunkan ka baxay asagoo nabad qaba nasiib badana nasiib badana nin adduunkan ka tegay asagoo nabad qaba اللهم اخرجنا من الدنيا سالمين اللهم اخرجنا من الدنيا سالمين اللهم اخرجنا من الدنيا سالمين وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون جنادك بشارة ساندين يبون دونك انت جوكتين ما انت هيدان واتنا لورني مشتك جنتك قل بالفيري باللورني يا الله نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة انت دونك جوكتين نجا والدين آخرنا نجا والدين ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم مرتقلين إلهي حق يسكتم سبحانه وتعالى مرتقات حق لك nin ilaahay xaqii laga martiqaaday ruux ilaahay xaqii laga martiqaaday rag iyo dumar ba liibaanye kaasi adduunya aakhiraba liibaan kaasi aakhira xaqii ilaahay dii laga martiqaaday kaasi liibaan ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين روح إلهي يقول يا ري أن قال لما يريني إلهي يودتك أقول يا ري أن قال لما أقول يريني أقرتو يري أنا مسلم بان هل تكون برودك أكو شرفا لكن دتك قاركون مركي لما مسلم باتا قالكم مركو ودي عن كاركر مسلم بانا هنا ويرات ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله في دين الله إلى دين كسوياري إلى دين عيسى جره سبحانه وتعالى قال كان دين عيسى جرينين ونجاجوس أهين ونمنافق أهين ونخائن أهين خالص أو إلهي خالص خالصة إلهي وخالص أسافئة ربي أسافئة سبحانه وتعالى وهدنا يري وحان كمدا دد كم مسلمين تان كمدا طريق النجاة وكاه قفكي دوني أما قفكي كلام يدربتا أساقا وقميشو كراديني ساسو ما أنت مار كيسا نبا ما أنت النبي عليه الصلاة والسلام ويديستو وحو يري يا رسول الله دردارا أنا قداشا ويدينين قفنا أنا ويدينين ويريد إدها خير كادي دردار ميسد فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قل آمنت بالله ثم استقم قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك يا رسول الله هذا الإيد أنا دبدا قف دنبوي دينين ونكب نقول سداس إيشك مركز يقول آمنت بالله إلهي بن رميي أن كديستي ثم استقم وكلمة النبي يقول شيبتني هود وأخواتها شيبتني هود وأخواتها هود باع رأيك كان تبي النبي محمد عليه الصلاة والسلام هود باع رأيك كان تبي ولا لهات يا رأيك كان يبوي حيا لساسا لقيري استقم ساسا لقيري آمنت بالله ثم استقم ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير حوية مركا النبي يقول نكا دردارا كاسو يسيي رواية كلايتو إمام مسلم يقول قل ربي الله ثم استقم إلهي آمن أكدك أدو مقعيدي سيقان وتلمامين سيقان كونا توصنوا كتاب كيسو كنت توصنوا طريقي سو كدقنا مركاس أيان نقونسا استقامة وامح مركا معنى هيتو استقامة وحوي إنه قفك الطاعة إلهي اللازمه إلهي الطاعة ديس إنه لازمه معناه إنه نكفق أو دقيقتنا كفقنا يا أخواتي ماشي المحيال ماشي جوان ويعد لا هل كان أدوية محيال وجوان والله ما العذاب جوانوي
war haddii aan shahaadooyin halkaan safto iraa doctor baan ahoo magister baan haystaa magister kalan haystaa kanan haysta haddaan iraahdo kulligood mid qabriga layla gelinaya ma jirta ogaada kulli waxaan shahaado haysta waa laga tegaya xaggaa looga tegaya kadibna ilmuhu waa jeexjeexayaan laakiin shahaadada runtahay midaad ilaahay ula tagta weeye midka ilaahay kugu marti qaada weeye subxaanahu wa tacaala قل لي في الإسلام قولا لا أسأل أحدا غيرك لا أسأل عنه أحدا غيرك قال صلى الله عليه وسلم قل آمنت بالله ثم استقم وفي رواية أخرى قل ربي الله ثم استقم استقامة مركو حوية طاعة إلهي قفك لازمه تاسو كل من يسوح الله وحو إلهي كوكو فرض يالي بن إن التي مادت وحو إلهي كوكو فرض يالي واجبات كاين التي مادت وضن كوكو بوت فلنين وحلا وحي إلهي محرماته كتكبيرين إنها كتكتو تسيديدو إنها تسيديدو يعني قفك مسلم كحقيقي وحوي ساسو يرنين بري معصيبان كل دقائق في مركزه يري نفتي مركز ugu sheekay macsiida inuu sameeyo wuxuu yiri faryahay waxaan kugu fiirinaa dab kaanan ku agdhigi hadaad u adkaysato waan ku samayn hadaad u adkayso weydan aniga haysirin fartu u dhaweey dabkii kolkaas oo ka soo cararay hadaad kii adduunka u adkayso weyda kana aakhiro ma adkayso kari waana ka kacay وحوي نبيك محمد عليه الصلاة والسلام استقيموا ولن تحصوا توصناد من كوبي كرتان واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة واعلموا أن خير أعمالكم الصلاة أعماشي نمد أقو خير كبدني وصلاة النبي عليه الصلاة والسلام ولا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن قفك ويسقات كما هي إلا إنه مؤمن يهمهني رواه أحمد والرمز السيوطي لصحته إمام السيوطينا وحكوت المؤمن حديثك صحيح يعني أسباب النجاة أو قفك أو دارين كنا بدقلا أما أدونك يا آخرت أو كنا بدقلاهي وبدينهم لكن وحن كسوا قاضينا إلهي أول الرمايو سيدك جبجبد عن خلاصة عن دونيو إلهي إنه قفك الرمايو رمايته ما معناه هذا ربي وارمي لكن أدميالك على عسكتو قولك على كبقدو أو قولك على كتير ستو رزق ماي قفك إنه يرى هذا وي إلهي بان رمي أسجانا كود ديستي إنه يراوي محايا الإيمان كاس أي بري إفتين كون قنية أجو سو سدامة إيمان كوا إفتين كاجا آخروي نل كان ماشو إفتين منيه ساسو كلا إيمان كاجو مالنت قيام كو إفتين منيه أو الدليل كيدي أوي إلهي وحكو عدي سبحانه وتعالى سورة التحريم يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ما أنت إلهي أنا نبي محمد يقول الله سعود أنا هو جدون أنا مرنا بدبات أركدون نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم نور كودي با سعود حق كودي هو يميدك كودي سعود كل كاس إليه ربنا أتمم لنا نورنا بدح النوغية وقداش النوغية الملكة النوغية واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ما أنت منافقينتو أي دون يعني إن دكران مؤمنين يسكديان لكن ما دكر كران يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا العمل الصالح كان لبات وقفك أو كنا بتقلي أدونك يا آخرة كنا بتقلي أو شرط بلاي أدونك يا شرط آخرة وكنا بتقلي كاسنا وكيل لبادوي عمل كصالح أنا ومت كان شيغنو صومكي يا صلاتي يا زكدي يا واجباتكي يا محرماتك ولا قتك يا كل جود وباكج وي باكج متقن باكج واحد من أو اسكو درسان وي نبيك وحولي عليه الصلاة والسلام يعني سيدا سوكالة عمل كنجاة الدنيا آخرة التوبة النصوح وآيات القرآن الشيخ يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا كمدرس أنا هي كمعلم أنا هي وحنكسينا يا كونكلوشن بانكسينا يا يعني سمري أيام كسينا يا سمري وحلا سوق كوبي بانكسينا يا أو محاضرة يودن أو كوبنا سيادو حسوسته وحويان إن أنت كنت أصنعته أو آدم مرنا بكتير محيي توبة وحي كنيسة وحلا وحي دم بأدق شيء إنه إلهي كادق سبحانه وتعالى هذا إنه أقبل إلهي أنا أقبل سبحانه وتعالى فإن التوبة تجب ما قبلها والإيمان والإسلام يهدم ما قبله
إسلامك إيمانكنا حتى كفر قبل الله كده يمنافق لماذا يوحي قفك قلبه وقف صدره وكد دمية هذا قفك إسلامك ستوصه أو نقض النظيف هذا النقض هذا منافق هاي صوت توبت كان إلهي وكاقبلي هذا قال هاي توبت كان إلهي وكاقبلي ما دام أولين نوليها قف كاسي عملك صالحة وحسناتك إلهي القرآن كسبه كيري إن الحسنات يذهبن السيئات حسناتكم وحي ترتران سيئاتكم دن ذلك ذكرى للذاكرين في سورة ما أنت مركز هود إلهي وكعده سبحانه وتعالى سلوكه أما طريقة هداية أو قفك أو راعه وحي كمتهاي أسباب النجاة في الدارين إنه قف كان النبض قالوا أدونك آخر النبض قالوا إنه طريق أهل الشرط الراعين طريق أهل الخير كأو الراعي ودائما اسكفي ريدو ترى حاجات وضع قفيه حاجات وضع لكن بلايا waxay ka dhacday markii qaraabanimo iyo qabiilnimo iyo balaaya kale iyo saaxiibtinimo iyo adduunyo jacayl meel balaaya inta laga la dhaco adiga dhanba laga tuuro jirti qabna korkeeda ama surad meeshii tii dheerad ma aqaan laga tuuro taasa balaaya ka dhacday markii meel balaaya laga tuuro oo aan la gaari karin lafahaaga iyo raadkaaga la arkaynin jahannamo oo kugu shalwiyo qofkaasi wallahi inaanu saaxiib kula ahayn kulana tol ahayn kulana qabiil ahayn kulana wanaag ahayn mar hadduu rabbi ka hor keeno oo shaydaan kula xiriiriyo qofkaasi amalka saalixa qofka inuu leeyahay dariiqaas dariiqul hidaayah marka waxa kamid ah inuu qofku cilmiga barto saasuu rasuulku yiri ta'allamu al-ilma fa inna al-ilma bit-ta'allum rajid dumar qofku doona haad cilmiga waa in la barto weey maxaa yeelay diinta islaamku ma ogola jaahil qofku inuu noqdo la dumar aan la ogolayn wala rag aan la ogolayn qaar waxay ku leeyihiin dumarka diinta lama barin yaa Aisha xadiiska inta ugu badan ee xadiis laga soo wariyay Aisha ugu badan markii Abu Hurayra laga reebo Aisha ugu badan saasi ugu la noqonayeen oo Abdullah ibn Umar u noqonay radiyallahu anhuma oo maanta ibn Abbas u noqonay oo muranka dhaxmaray ka xir bay tirina haweenka timaha ka xir hadaa tir markay haweenku qubaysanayeen timaha furfuran hadaa tiri haweenka sakiin qaaday timaha ka wada xir bay tiri Aisha iyadoo caraysan markaas uu yiri mar haday halkaad joogto ayadan uga haray buu markaa cilmiga ay leedahay darteed rasuulka ka soo baratay marka waxa weeyaan inay maanta markaysa haweenka ragga iyo dumarkuba ajalada aan uga hadlay maanta dawr al-mar'a al-muslima ayaad ka heli doontaa arinta ayada marka waxa weeyaan rag iyo dumarba waxa weeyaan wiilal iyo gabdho da'weyn iyo da'yar intuba diinta in la barto ta'allamu al-ilma fa inna al-ilma bit-ta'allum bi nabiga alayhi salatu wassalam تفقهوا في الدين فإن الفقه بالتفقه بالنبي عليه السلام فقه الدين تفهمه أو ليه النبي عليه الصلاة والسلام كل قف كاستاي وأكو واجب ويه إنه قف برتو أو علم جاس إسلام كأو برتو أو كو عمل فلو أو ضدك أو يارو عمل كصالحة أو كو صبر نبكة أو إيمانية كلها وحيون نقدون تهديد لكو جيست دين الإسلام وحجابك لكو قدب أو صلاة لكو قدب أو جرك لكو قدب أو صومك لكو قدب أو وحسن لكو جيستو همودنا لكو دعي همودنا أجرك على الله إن أجري إلا على الله إن تردد وي إن أجري إلا على الله أجرك يقعدك لما تدل صارنا إلهي خالق هاي ونوقتك درتيسة حجابك ومسيتو قال إلهي ما نسيت درتيسة قرك ومر يا بن ندت إلهي ما أنت السنة دي نبي محمد راعي هذا نور رابتي إنه وقف كان يراه دوي عدك قاعد كتامرك مجرته عدك أود بدني مجرته كبر المسلمات ده تاجن حجاب كيسته مدفع يده لا تاجن ميدان كي لم يتاي مدفع وين يده ميدان كلا تاجن أو قال كست كود عيا حبديس أو منافق يكود عيسو أو شيطان كيكود عيسو أو إسلام لدرك أو كود عيو وحك حب بدن مجران محايا لقوة الرحمن بالجر تمركها وما تحوجنيس كلها مكفرات الذنوب وحاصل وحيد دافيا ذنوب تهدي رم بيبابئين أو ترتريان وموجبات للمغفرة مغفرة إلهي دم بداف كيسي يكون كينيسا سبحانه وتعالى ذنوب تهدي ترتري إلهي دم بداف كيسي يكون واجبين يكون كينيسا إلهي رحمتي سيكون كينيسا إلهي رالي عنشي سيكون كينيسا وذلك فضل الله ساسو يرمانت ابن كثير في تفسيره مركو انت صوتي حيبو يري وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم آخر سورة الحديد ساسو كسو جبي وحمارك اللو باهي وحوي قف كان مسلم كاهي إنه أرماها أسعار دور كاآد ولا صعده أو آد ياد اسكجرو ولا جو مرمان قد يدك ليتو من شاعره كاد لي مركو أرنتاس وحو يري بأربعة أرجو نجاتي وإنها لآكد مدخورة لدي وأعظم شهادة إخلاص وحبي محمدا وحسن ذنوني ثم إني مسلم بويري بأربعة أرجو نجاتي
afar shay baan nabadgelyadayda adduunya aakhiraba aan ku rajaynayaa buu yidhi waana kaydsantaa aniga agtayda waana mid la huwa buu yidhi midda ugu horraysaa shahaadatu ikhlaasin inaan ilaahay waxido subxaanahu wa tacaala wa xubbii limuxammadin buu yidhi markaa shahaadatu ikhlaasin wa xubbii muxammada wa xusna dunuuni uma inii muslimu saasuu leeyahay inaan shahaadada ilaahay tawxiidka xaqaa u qiro raditu biاllahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا والله إني لا أحب رسول الله اللهم احشرني معه يا أرحم الراحمين وحبي محمدا خير ما لنا النبي محمد إلهي صبح أن رجينا يبوي إن أنا هاي هذا مسلم حقيقي إن أنا رجينا يبوي وانقياد وقبول لها إن ما أنت إلهي وهو كان سمو سيدا درت هذا شهادة التوحيد أن لا إله إلا الله إنه قفك إلهي قرأ إلهي حق لك عابدا إنا نجر إلا الله سبحانه وتعالى عن علم ويقين علم يهوبتان إنه قفك سكوير هذه وإخلاص وصدق ومحبة إلهي إنه وهو كان سمو رن إنه كشيء وكلمة دايضا ونبين كشيء إنه يراه ما لنت قيامك النبي محمد الله كل مي إلهي يقدّه إنه يراه سيد الرسول كيري أو رميسته أو سيد قرّحة وعده ما أنلك سيد قرّحة وعده أو رميسته هذا النبي عليه الصلاة والسلام من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة برسولك عليه الصلاة والسلام إلى هناك قد ربي إله رياق أنك فقه وهنك قد النبي محمد عليه الصلاة والسلام رواه البزار عن أبي سعيد والطبراني في الأوسط والكبير عن زيد بن أرقم ورمز السيوطي لصحته حديث كان رسول كان عليه الصلاة والسلام من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة كلمة الإنقاذ كلمة التوحيد كلمة الجنة قال صلى الله عليه وسلم فإن الله حرم على النار إلهي نار وكحرم جسد كيسة وكحرم من قال لا إله إلا الله روحي هذا إلهي مو إله كله حق من لقوا عبدا مجره يبتغي بذلك وجه الله متفق عليه إلهي وكحرم جسد كيسة النار وكحرم النبي عليه الصلاة والسلام وحان هاي سنة وحا أقبضا قال لك إنا كل منا أقبضا قال لك سنة كل منا أقدرن وإن المانت ماركي كوكرنا أقدرن النبي قلنا ساسو لي حديث كصحيح عليه فإن الله حرم على النار نار إلهي وكحرمي قفك مسلم كا من قال لا إله إلا الله روحي هذا إلهي مو إله حق نمل عابدا مجره روحي هذا يبتغي بذلك وجه الله أسقوا إلهي أولا قصدي سبحانه وتعالى عد كلام أولا قصدين متفق عليه النبي قحير عليه الصلاة والسلام وطريق النجاوي كلمة التوحيد هي وحا أي كينيس إن لقدقه وإلهي أجعلاتك ورسولك أجعلاتك وكتابك أجعلاتك محايا وكان كنا بتقلنا إلهي سبحانه وتعالى إن كتابك أجعلنا وهذا الكيسي ويه نبي محمد الرسول كيسا وساقو صادريوي النبي قحير عليه الصلاة والسلام من قال لا إله إلا الله روحي هذا إلهي مو إله كله حق نمن لو عابد مجره وكفر بما يعبد من دون الله وحل وحي إلهي سكت سلا عابدنا كفر يوديده هو هذين هاي يدي صنم تاي يدي وحكلة تاي يدي جن تاي يدي بلاية كلا تاي قفكي ديده أو كفرية وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه على الله عز وجل مالكي سوا حاران إن قفك على عنه ديجي سئن لدادية وحرام حسابتي سنة إلهي أكتي سيتها الله سبحانه وتعالى ما هين وقفك بنا يستقفك مسلم كديجيسة
xoolihiisa inuu bannaysta ma aha ilaahay ma ogola subxaana xadiidkaa imaam muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha kaleeto oo qofka uu ku badbaadayay waxaa ka mid a xubu nabiyi sala allahu alayhi wasalam yaa ikhwaani yaa akhawaati walaalaha rag iyo dumarba nabi maxamed inaad jeclaataan waajib idinku taha wallahi nabi maxamed inaan jeclayna janno arki maayo ilaahay xubbigiisa qalbigayga ha ka buuxiye nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo arrintaa caddaynaya laa yu'minu axadukum mid adinka idinka miduhu ilaahay rumayn maayo rasuulkiisana rumayn maayo qur'aankiisana rumayn maayo xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin muttafaqun calayh ilaa anigu aan ka noqdo u yidhi midka uu ka jecel yahay qofku carruurtiisa iyo maanta waalidkiisa iyo dadka oo dhan iyo naftiisa uu ka jecel yahay naftiisa uu ka jecel yahay naftiisa maalkiisa carruurtiisa waalidkiisa dadka oo dhan ilaa uu aniga iga jeclaado qofkaasi iimaan buuxa lagama hayo nabigu calayhi salaatu wasalaam marka nebi maxamed waad garan markaa meesha uu joogo muttafaqun calayh nabigu waxau kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان صدح الرمود نكي لجهل أو يكسر نادان إيمانك معانك سود دميه أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما مداس أمان كسوق هذا ويحب النبي صلى الله عليه وسلم إنه قف كاسي أو جعلاده إلهي الرسول كيسة أو واحد كسوهر أو كجعلاده وعلى حديث كان متفق ويان نبى ويدي وحويري يا رسول الله متى الساعة بوي كورمي ساعة قيام داعي سابي النبي أنت ويمي مركز لما عددت لها ما حد ديارسي قال حب الله ورسوله إلهي رسول كيس جعيل كيس أيان الدياري يقول إذن مركز النبي وحوير المرء مع من أحب متفق عليه ما أنت قيامه هذا عمل فلت ماذا ميشا كجرت ووحي إلهي كفري يا رسول كيس كفري أضلت ماذا أنت هتكاري كرتو وحي كاري بين هتكارتو نبي محمد بن عيسى بن أنت قيامه هاندونتا waxuu kala tooyin dadku waata lagu kari laayahay diinta oo nabi maxamed ugu kari laayahay oo waxuu reeba ay ka reebtoomi laayihiin oo waxuu amre la qaadan laayahay laa yu'minu ahadukum bi rasuulka alayhi salatu wassalaam hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bih ila aw kan noqdo hawadiisa iyo desires-kiisa iyo waxa uu jecel yahay kii raacsan waxaan anigu la imid kitaabkan quraanka oo nabiga ilaahay ku soo dejiyay iyo xadiidka rasuulkeen ila uu qofku wax walba ayaga ka jeclaado وحديث كاس مانت مركز إمام النووي أوليه حديث حسن صحيح أوليه أيال الدونية ومن علامة محبة النبي صلى الله عليه وسلم قفك النبي إنه جعله أنه حاكم ماذا ما هالشيء الشو قار بين ليال وميلها كتير جرو شيكتو يا النبي كان جعلنا هاي لكن شرطي بلا يد اسكو واضح شيء النبي محبتي سوى حاكم ماذا اتباع نبيه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم نبي سنتي يا نبي إنه راعوا يرادوا محو نبيكو سماي جري محو نبيكو أمري هما واجبها تم سنها هاتي محو نبيكو ريبي عليه الصلاة والسلام ساسون القرآن كيسو كلية قل إن كنتم تحبون الله قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله هداد تعشين إلهي كوجعل ذاتهين أنيقا إجعل ما أنت مركز إسور راعة أنيقا إلهي ويدين جعلانا إياه هداتين كوا إلهي جعلوا هنا أشياء سان أنيقا إسور راعة طريقيقا إسور راعة إلهي ويدين جعلانا إياه ويغفر لكم ذنوبكم إلهي ذنوبتين ومركا دافية والله غفور رحيم على عمران وحان سوق هذا مركا وحان اسكو ديي ما دام وحبدا آن ودني وأسباب النجاة وحبدا آن ودني هل كاس إنا نمانت ماركيسا أن كسوكو ما دام وداد كالتي فرديان ليقوني الوقت قواد ماضي مركا وداد كيومبانو دينتونا إن شاء الله أنا وان دمبيي وحان إلهي كبرية مركا داد كورنو كبرية انت أنا كاكي عين كورسيك هديا اللي يرحتو ما وداد كلام بارك الله فيك waxaan leeyahay marka gabagabada nin baa la nala talay wuxuu tala ninkii weydiinayo toobada ha seegin tala ninkii weydiinayo toobada ha seegin adduunka wax yaalona kulligood waxa ka qiimo badan xubbu nabi sallallahu alayhi wasallam xubbu nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku yiri siida nabi maxamed dib dambayaan lagu arkin nin buu xubbu nabi waxa lagu garanayaa
qofka markii xadiidka loo sheego hadduu yidhaahdo amarna waa qaatay inuu yidhaahdo hadduu nahyi yahana wixii laga raba inuu ka haro nin baa nabigeena gacanta isagoo dad salaamaya gacanta u soo taagay kolkaasuu nabigu gacantiisii ka ceshaday nabigu gacantii buu ku ceshaday maxaa jira uu yidhi ood ii salaam weydi yaa rasuul allah dhimbil naara yaa mid idinka idinka mida gacanta ugu jirtay buu dahab baa ugu jiray kolkaasuu siibuu tuuray markaasuu gacanta nabiga u soo taagay nabigu waa salaamay fiiri haddaba arrintaas markuu nabiga salaamay yaa dadkii meesha joogo saxaabada waxay ku yidhaahdeen qaado oo dahabkan sii ahalkaaga ama xaaskaaga sii ama dad kale taa ku intifaacina sii meeshii rasuulku oo ku tuuray wallaahana ka qaadaynu nabi maxamed baa tuuray meeshuu ku tuurana ka qaadi maayo nabi maxamed baa tuuray meeshuu ku tuurana ka qaadi maayo buu yidhi saan ugu intifaacaa buu wuxuu nabi maxamed gacanteeda ka tuuray yani meeshuu gaara feeri waxaan idin leeyahay waxa weeye marka haddii lagu yidhaahdo ilaahay baa diiday diid wax nebi maxamed jacaylkiisana waxaa ka mid ah inuu waxuu amray aad raacdid intaad kari kartid waxuu kaa reebana aad ka hartid wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu waxaan idin leeyahay waxa weeyaan meeshan wax la isku dhajiya adduunya la yidhahdo ma jiraan wax badan ma aha shalay wadaadadii dhisay masaajidkan mid ka mid a doraad mayno wax lagu tukanaya halkan ma hayno wadaadadii masaajidkan dhisay oo u ordaayey mid ka mid a mayno doraad wax lagu tukanaya yaa kan jooga marka yaa waayo inta kaloo joogtana saas waayo meeshan haddaad isku adkaydood meel gawaan oo cidla ah gawaanka dadku ma wada yaqaanaan u malaynaya meel dibir ah waxba oolin oo qalax ah oo wax loogu xisho aan la arkinin haddaad isku adkaydo ayadoo lagu leeyahay khayrka waa kaasi raaca ka war ilaahu tan ha ka dhigin waxaad noogu deeqdo o dhan ha ka dhigin ilaahu khayrkaaga aakhara ha naga qadin ilaahu khayrkaaga aakhara ha naga qadinin ilaahu khayrkaaga aakhara ha naga qadin ilaahu iimaanka noo kordhi ilaahu iimaanka noo kordhi ilaahu qalbiga noo iftiimi ilaahu shartana tusi oo shar ahaan noo tus ilaahu khayrkana aragsii oo khayr ahaan noo aragsii ilaahu kitaabkaaga kuwii raacay naga dhig kuwii ku camal falay ilaahu naga dhig kuwii jeclaada allaha naga dhigo adiga ilaahu kuwii ku jecel allaha naga dhigo kuwaad jeclaatay allaha naga dhigo adigu ilaahu kuwaad jeclaatay nagu dar nebi maxamed kuwii jeclaaday allaha naga dhigo kuwii lala soo xaadiriyo oo dhinaciisa gala oon darkiisa laga celi allaha nagu daro ilaahay saas aan ka baryaa ilaahay saa noo aqbalo ilaahay diintan islaamku waa khayr iyo barake khayrkeeda allah na siiyo ilaahay subxaana wa taala sharta iyo balaayada la qoolaya allah naga celiyo munaafiqa iyo ibliiska iyo shariirka iyo midka balaayada wada shartiisa iyo balaayadiisa allah asaga ku celiyo ilaahay waxa uu balaayo wada asaga allah ku celiyo kan islaamka shirqoolay shirqoolkiisa allah ku celiyo kan islaamka shirqoolay shirqoolkiisa allah ku celiyo balaayada iyo hagarta midka u dhigaya hagarta allah asaga geliyo daminka midka u qodaya asaga godka allah u daluuliyo ilaahay waxaan ka rajaynayaa qofkii khayr la ilaahay inuu ka soo badbaadiyo